dhawaada warta subaxnimo ee calansida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe telecom beelka furada oo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo khamiisa qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya ra-iisul wasaaraha cusub ra-iisul wasaare Roble oo loo dhiibay qorshaha doorashooyinka iyo madaxweyne farmaajo oo culays aan caadi ahayn dusha ka saaray ra-iisul wasaaraha cusub ra-iisul wasaare Roble oo aan ahayn siyaasi horey saaxadda siyaasadda dalka hore loogu aqoonin ayaa madaxweyne farmaajo si kadis ah ku magacaabay hore waxaa loo ogaa in la magacaabi doono ra-iisul wasaare aan lahayn hami siyaasi oo keliya ka shaqaynaya guusha madaxweyne farmaajo inta ka harsane doorasho dalka halkaasi uu ka hirgeliyo balse arrinta dadka soomaaliyeed ay hadal hayaan ayaa ah in aan la filaynin in laga dhexeli doono qof ku sifaysan qaadumays qabaa'ilada habargidir iyo beesha afgaal balse arrintaasi waxaa maya yidhi madaxweyne farmaajo keenayna shaqsi oo u isticmaali doono waqtiga doorashada kadibna eryi doona sida saaxiibkiisii hore ee ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya mudane xasan cali khayre ra-iisul wasaare Roble ayaa ku matala dowladda dhexe beelweynta hawiye siyaasiyiin badan oo beesha ka dhashay waxay loolan kula jiraan madaxweyne farmaajo si ay talada dalka ula wareegaan soomaaliya taariikh ayaa qorantay ra-iisul wasaare Roble ma wuxuu waqtigiisa ku dhammaysanayaa qaatumaynta madaxweyne farmaajo mase wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaare xaaladda adag ee dalka uu marayo ka samata bixiya noqdana shaqsigii simi lahaa awoodda dowladda si aan loogu adeegsanin in lagu dhibaateeyo deegaano iyo dad gaar ahay maadaama madaxweyne farmaajo oo deegaano gaar ahi dadka ku ataagaraya islamarkaasina ra-iisul wasaaraha la shaqaynayo inta badan ku adeegta si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaaraha cusub ma noqon doonaa mid danta dalka u siman islamarkaasina aan madaxweyne farmaajo u xaglin dhinaca kale muxuu madaxweyne farmaajo ku sifeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ka hadlay qaabkii ay xildhibaanada baarlamaanka u ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan loo magacaabay madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyay xildhibaanada golaha shacabka kalsooni siinta iyo ansixinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble oo xilka u magacaabay 17 bishaani madaxweyne farmaajo ugu horeyntii la wadaagay xildhibaanada golaha shacabka tilmaamaha uu ku soo xushay ra-iisul wasaare Roble ayaa kula dardaarmay inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka shaqaysa xaqiijinta yididiilada ay ku qabaan shacabka soomaaliyeed ra-iisul wasaare maxamed xuseen Roble waa muwaadin soomaaliyeed aqoonyahan ahay waayo arag ah oo wadaniyadiisu ay sarreyso waxaa laga rabaa in uu soo dhiso xukuumad tayo leh oo sii anba qaadi karta howlaha muhiimka ahi ee dalka hortabinta u leh kadib cusigii madaxweyne farmaajo golaha shacabka ayaa shalay sida la wada arkayay cod kalsooni ah ku siiyey ra-iisul wasaaraha cusub islamarkaasina halkaasi ka soo jeediyey wuxuu qaban doono iyo inta waqtiga uu harsan tahay intaasi aan la ogeyn inuu ku qaban doono codaynta xildhibaanada ayaa gebi ahaanba waxaa dibad joog ka ahaa madaxweynaha waxa ayna xildhibaanadu cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya madaxweyne farmaajo oo kulankii labaad ee golaha shacabka ku soo biiray ayaa waxa uu goobjoog ka ahaa xasaanad siinta ra-iisul wasaaraha cusub oo xilka uu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan baashe yuusuf axmed si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu ra-iisul wasaaraha ku soo xushay aqoon iyo hufnaan dhinaca kale ururka qareennada oo ka soo hor jeestay go-aan ka soo baxay dowladda federaalk soomaaliya shir deg deg ahay oo ay yeesheen ururka qareennada soomaaliyeed ayay si kulul uga soo hor jeesteen xeerka ajuurada maxkamadaha ay dhowaan soo saartay wasaaradda maaliyadda soomaaliya taas oo soo baxday 20-ka bisha 9-aad 2020 qareennada soomaaliyeed ayaa su-aal geliyay sharcigani wuxuu wasiirka u marayaa soo saaridda xeerka ujuurada maxkamadaha iyagoo meesha ka saaray maxkamadda lagu soo dhex diro xeerka ujuurada cabduqaadir maxamed muuse oo ka mid ahay guddiga qareennada soomaaliyeed ayaa shirka kadib warbaahinta la wadaagay go-aanada ay soo saareen golaha qareennada soomaaliyeed waxaana uu sheegay in ururka qareennada iyo maxkamadda ay ahayd inay iskaashi ka yeeshaan tallaabo kasta oo la qaadayo afhayeenka ururka qareennada soomaaliyeed abuukaate cali xalane ayaa dhankiisa sheegay in xeerkani aan loo marin waddadii saxda ahayd ayna shacabka soomaaliyeed xilligani awoodin in ay iska bixiyaan lacagaha xog xasaasiya iyo fadeexad ku simaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo si sharci darro ah ula wareegay xarunta hay-adda NEOC sida ku cad warqadda old honoris tixraaciduna yahay OBM eber 3-35-7 soona baxday 19-bisha 9-aad 2020 oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu u diray dhammaan wadamada deeqbixiyaasha ah iyo shaqada wadaaga la ah dowladda federaalk soomaaliya xafiiska ra-iisul wasaaruhu kusimaha waxa uu si toos ah u maamulayaa una jixaynayaa howlaha xarunta qaran ee kadigista halista
wadareedka National Emergency Operation Center NEOC oo ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka qaranka. Sida ay calansida media ka ogaatay ilo ku dhow wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, qof xil sare ka haya xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xildhibaan Xamse Saciid Xamse in uu si qasab ah u saxiixo warqad sheegaysay in wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ku wareejisay xafiiska ra'iisul wasaaraha ama kusimaha ra'iisul wasaaraha waa Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ahi maamulidda iyo jiheynta xarunta qaran ee ka digista halista wadareedka. Warqaddaasi waxaa laga soo qoray xafiiska ra'iisul wasaaraha kusimaha, islamarkaasina uu maamulo Mahdi Guuleed Qadar. Halkaasi ayaana la doonayay in lacag malaayiin doolar ahi lagu lunsado, hase ahaatee arrintaasi waa ay dhacday. Wasiirka ayaa lagu wargeliyey inuu saxiixo warqaddaasi, balse dhowr beri kadib siihayihii xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa qoray warqaddaani lagu ogaanayo dhammaan wadamada deeqbixiyaasha ah iyo shaqada wadaaga la ah dowladda federaalka Soomaaliya in xarunta NEOC ay ku dhex shaqayn doonto xafiiska ra'iisul wasaaraha iyada oo xafiiskuna si dhow ula shaqaynayo xarunta qaran ee ka digista halista wadareedka National Emergency. Waxaa loogu yaboohay lacag dhan 1.6 milyan oo dollarka Mareykanka oo ay wada bixiyeen Bangiga Adduunka. Dowladda Sweden, Bangiga Adduunka ayaa bixiyey 4 milyan, halka dowladda Sweden ay ku yaboohday dowladda Soomaaliya ama qaybtani wasaaradda 2.5 milyan oo dollar. Sebtembar 7-deedii golaha wasiirada oo yeeshay shir aan caadi ahayn oo uu guddoominayay siihayihii xilka ra'iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa laga soo saaray go'aano uu ka mid ahaa go'aanka baabi'inta barnaamijka tubta qaran. Qodobka 3-aad ee go'aankaasi ka soo baxay shirka golaha wasiirada ayaa dhigayay sidatan: in tubihii la baabi'iyey oo wasaarad walba oo ay hoosheeda toos u wadato oo aanay jiri doonin wax mashaariic iyo howlo ah ee xafiiska kusimaha ra'iisul wasaaraha ka haysanayo wasaaradaha wax lagu shaqaynaya qorshaha horumarinta qaranka, iyadoo wasaarad walbana lagula xisaabtami doono waxqabadkeeda sidii caadiga ahayd iyada oo uu kormeer mar kasta jiro. Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa hindisay barnaamijka tubta qaran, kaas oo inta badan shaqada wasaaradda xukuumadda federaalka hoos geeyey xafiiska isaga oo la taliyayaal fadhiya. Xafiiskiisa ku maamulayay muddo ka badan 3 sano shaqada wasaaraddaasi. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa iminka laga soo deerinayaa, isla markaasina fadeexaddaasi ayaa ku soo baxday kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Dhinaca kale, biyo mareen looga saaray biyaha fariista warta 90 kilometer 4 oo xariga laga jaray magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Finish, ayaa maanta xariga ka jaray biyo mareen loogu talagalay in biyaha fariista warta 90 kilometer 4 looga saaro. Warta kilometer 4 ayaa waxaa mar walba fariista biyaha roobka, waxaana xilliyada qaar marka ay wartu buuxsanto biyaha fariistaan laamiga, gaar ahaan kontaroolka laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maamulka gobolka Banaadir ayaana hirgeliyey biyo mareen cusub oo loogu talagalay in biyaha looga saaro warta kilometer 4, waxaana biyo mareenka maanta xariga ka jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ayaa lahayn biyo mareen, waxaana inta badan biyaha roobka ay fadhiistaan laamiyada iyo wadooyinka muhiimka ahi ee magaalada Muqdisho, taa oo wax u dhinta bilicda iyo nadaafadda caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweyne Dani oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Ambassador Cali Saciid Fiqi, golayaasha dowladda, saraakiil ciidamada iyo qaybo kala duwan ee bulshada Baydhabo ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud. Puntland ayaa xiriir iskaashi la leh dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay. Sidaasi daraaddeed, socdaalka madaxweynaha ayaa la xiriira horumarinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya Puntland iyo Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland oo looga hadlayay socdaalka madaxweyne Dani ay Baydhabo. Madaxweyne Dani ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoona ka qayb galayay shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda goboleedyada ee lagu go'aamiyo hannaanka doorashada ee dalka Soomaaliya.